salaama calaykum kusoo dhawaada video ale idindaar fam somaliya aan ugu talagalnay inay ka faa-iideystaan dadka soomaaliyeed video-gan waxaan uga hadlaynaa noucyada kala duwan ee waraabka ee beeraha loo isticmaalo nooca waraabkaa isticmaalaysid waxay ku xiran tahay dalagaad abuureysid biyaha uu u baahan yahay dhaqaalaha aa haysatid shaqaalahaad u baahan tahay ciidda aa haysatid dhulkaaga inuu dhul saman yahay ama dhulkala sarreeya inuu yahay iyo cimilada ka jirta meesha aad joogtid arimahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan video ku kala bixino marakfaintaan videogan bilaabin wxaa jeclaalaha in aaa xasuusiyo videogan video ku horreeyey oo isla xiriiraan videogan oo aan uga hadlaynay biyaha iyo waxsoo saarka beeraha soomaaliya iyo maaraynta waraabka inaad fiirsatid waxyaabahaan videogaas uga hadalnay waxaa ka mid ah roobka ka da'a soomaaliya imisa uu ku filan yahay dalaga in lagu soo saaro haddii isaga kaliya laisku hadleeyo waxaan kaloo ka hadalnay ciidaha kala duwan inaysan biyaha iskusi u ceshan oo ay kala duwan yihiin oo ay muhiim tahay inaad fahantid ciidda ahaysatid iyo in loo baahan yahay boqolkiiba konton in loo daayo ciidda biyo iyo hawo si xididka u sifiican ugu koro sidoo kale in geedaha kala duwan biyahay ubaahan yihiin si kuriimo fiican usoo saara inay kala duwan yihiin

midka saddexaadna waa sprinkl irregation oo nuucyo fara badan leh saddexdaas nuuc mid ka mid ah ayaa loo isticmaalaa si loogu waraabiyo beeraha iyo dabcan inaad isticmaashid manual wax la yidhaahdo oo aad gacantaada ku waraabisid ama caagad isticmaal ama koombo isticmaal ama tubbo isticmaal nuucaasna waa la isticmaalaa oo u baahan wakti badan iyo shaqo badan مرك نوع إذا أصبح في عينهين أيا ربنا إن أسبور بردك قصة ما إنه أو قصة قد بينه إذا هي كل في عينهين ما لها لا استعماله يبقى لها لا استعمال فإذا أيليهين يبقى أيليهين الرماح أيا ربنا إن كل عندك فيديو كان دي له هي رادو مرك كفى إذا يسو لابد أن فيديو وش هكيم إنه ما دام وقت ونراني فيديو جا وحنوش هكيم إنه سافس إيريجيشن أو sawirkan aad shaashadda ka aragtid wuxuu ku tusinayaa watercycle ama sida biyuhu ay ugu wareegaan adduunyadeenna auu ku tusinayaa

ay soo baxay qalab casriya iyo nidaamyo casriya oo la isticmaalo oo kuwii hore ka duwan ujeedada laga leeyahana ay tahay in biyihiina la badbaadiyo oo biyo yar la isticmaalo wax soo saarkiina laga dhigo mid aad wax u tar leh oo wax soosaar fiican leh marka nidaamyadii taariikhiga ah ugu horeeyey oo binadanku isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa ladrgladrgaton sidaa video ka aragtid waa beertii oo biyaha daad ahaan loo siiyey oo si daad ah loogu daadiyey marka flat erregation si loo isticmaalo waa muhiim dhulku inuu yahay dhul siman weliba wax yar foorara si biyaha markii dhinac looga soo shubo dhinaca kale ay u gaari karaan oo foorar ah ero point on ilaa zero point four waa inay leedahay ciidda inkastoo taasi ay ku xiran tahay ciidda nuuca ay tahay ay ku xiran tahay ujeedada taas laga leeyahana foorarkaas sarkaa laga leeyahana waxwey biyihii markii dhinac looga soo furo inuu dhinacii kale dhaqso ku gaaro nuucyada ugu caansan oo flat irrigation ka mid a oo la isticmaalo waa nuuca layirahdo bassin errigation marka bason irregation dalagyadee ku habboon dalagyada ugu caansan oo ugu habboon oo aadka loogu isticmaalo waxaa ka mid a bariiska sida aad ka aragtid bariiskan lagu duugayo meesha waa bariis lagu tallaalayo dhul la diyaariyey oo bason irrigationkan la isticmaalay waxaa lagu abuurayaa bariiska nuuca layihahdo body rice bariiskan wuxuu si fiican ugu koraa markii xididkiisu biyo la dhex fadhiisiyo bassin errigationna waa nidaamka ugu fiican oo loo isticmaalo bariiskan dhul intaas la eg oo lakala qaqeybiyey oo qaybqeybaha loo kala xeray oo bason eregationka loo isticmaalay waa bariic oo inkastoo soomaaliya laga helo ciido ku habboon iyo biyihi oo laheli karo hadda aan saas looga soo saarin dalgyada kale ee nidaamkan loo isticmaalo waxaa ka mid ah passchuska nuuca la yidhahdo ama calafka xoolaha oo la abuuro sida nuuca loo yaqaano alfalfa iyo clova geedahaas kale markii la abuurayo waa loo isticmaali karaa bason eregation geedaha kalo waaweyn oo loo isticmaali karo waxaa kamid ah lindhanaanta libulmeelmada mooska xitaa waa loo isticmaalaa waa lagu waraabin karaa waxaa kaloo loo isticmaali karaa geedaha la yihaahdo serialska sida galayda iyo qamadig oo kale laakiin bason irregation looma isticmaalo kumana habboona dalagyada aan <wollen> u dulqaadan karin inay xididkooda biyo dhex fadhiyaan afar iyo labaatan saac ka badan dalagyadaas marka aan udulqaadan karin inay biyaha dhex fadhiyaan ooan loo isticmaalin basi erogation waxaa ka mid a waxaa la yihahdo ruot iyo tuber crops sida baradhada iyo kasaafada oan filayo soomaaliya in loo yaqaano maxoog iyo kaarootada kuwaas looma isticmaalo nidaamkan a u jeedi kuwaas waxay rabaan ciid furfuran oo ise biyuhu dhex fadhin sidan sheegay dhulka siban ayaa sahlan in basneska laga sameeyo dhulka siman wax yar oo shaqa ayuu u baahan yahay si loo simo laakiin dhulka buuraha ah ama foorara xitaa waa laga samayn karaa baysineskan oo falaadirigiishka lagu samaynayo iyadoo la men... isticmaalayo oo loo samaynayo qaab jaran jaro camal ah noocaasna waxaala yidhahdaa trasis laakiin innaga soomaaliya hadaan nahay dhulkii sinaa ayaanba kaga faa'iideysa lanah ee waaba buuraba in kastoo ay jiraan meelo kooban oo jowhar u dhow oo kale beriiska laga soo saaro haddana ma jiraan qalabkii keeni lahaa in bariis fara badan la soo saaro oo beerileyda caawi lahaa taas ayaa keenaysa inuusan waddankeenna waxba kiimole usa soo saarin tabcan laakiin buurahan oo kale markii wax lagu samaynayo matoor xoogleh hoobiyaha kor saara oo kale camal ayaa loo baahan yahay marka bariis hadduu yahaana waxaa weliba ku fiican ciidda kalegiga ah ama dhoobeyda aan u naqaano ciiddaas oo suurtoobeysa inay biyaha wakti fiican ay ceshito oaysan hoos udhaafin ciidda bacaadka ah bariiska kuma fiicna weliba nuoca la yihahdo badyroise maxaa yeelay biyihii hoos ayay u dhaafayaan si dhaksa leh xitaa haddii dargiyo kale la abuurayo ciidda bacaadka ah kuma fiicna nidaamkan maxaa yeelay biyo badan ayaa khasaaraya laakiin haddii aadan biyo badan haysato ama aadan nidaam kale awoodin waa la isticmaali karaa waxaa fiican inaysan ciiddu sidoo kale ahayn ciid aysan biyuhu kaba dhex bixinba oo iska dhex fadhiyaan inaysan ahayn ayaa fiican baysinka sidee loo dhisayaa inteela la ekaysiinayaa afar gees <muchos> miyaa laga dhigaya saddex gees miyaa laga dhigayaa toban boqol kun toban kun oo mitir oo isku weera miyaa laga dhigayaa tuurka ciidda biyaha celinaya dhirirkiisa imisa ayaa laga dhigayaa toban konton iyo boqol santi mitir waxaas oo dhan waxay ku xiran tahay dhulka qaabkiisa oon ka wado inuu yahay dhul siman ama foorara ciidda nuuca ay tahay durdurka biyaha keenaya inta uu la eg yahay dalagga la abuurayo iyo qalabka la haysto gacan miyaa ku diyaarinaysaa mise cagaf ayaa isticmaalaysaa marka haddii aan soo koobno intaa la ekaysii laheed beysinka waa inuu yaraadaa haddii ciiddu ay tahay foorar haddii ciiddu bacaad tahay durdurka biyaha keenaya hadduu yar yahay dalaggu hadduu yahay midaan xidid dheer samaysan ciidda beerta gacan haddii lagu diyaarinayo ama xoolo la isticmaalayo beysinka waa la weynayn karaa haddii ciiddu ay ciid siman tahay ciiddu ay tahay ciid dhoobey ah durdurka biyaha keenaya uu yahay mid weyn xididka geedka abuuraysid hadduu yahay mid xidid dheer samaysta oo biyihii tirada badnaa oo aad meesha ballaarree ku shubtay hoos ugu tegi karoo ka soo qaadan kara cagaf haddii lagu falayo ciidda aad ku diyaarinaysa cagaf laakiin waxaa muhiima oo la rabaa inaad ogaatid beysinka markaad diyaarinaysid inaad aadan aada u qodin

بدل ان تلقاته ايه بيه اللي كله قد بيه او فاروسك كل دون لو كله قد بيه لكن الدنيا دمية بدن او كمية احقلب عسرية ايه الاستعماله او اسهلية ان شغاله بدن ان له باهم وبيه انت تبضسان لو صور رأسيه ايه فاروسك اللي هو اديه ستوص اح ايه مركز بيه وصعونيان فاروسك او دلقي خوغاريان inta badanna dalagga waxaa lagu abuuraa qaybta buurka ah oo saraysa biyihiina dhinacyada ayay ka socdaan sidaas darteed biyihii dhinaca soconayey ayaa ciiddii sare si tartiibtirtiib ah ku gaaraya isagoo aan dhex fariisanayn marka sida aan sheegnayna waa ka dhaqaala badan yahay dhanka biyaha flayd irigathonka ilean dhulkii oo dhan biyihii laguma daadine laymakaanaa la raacsiye sidoo kale weediska ama geedaha aan la rabin oo ka soo baxaya beertii oo dhan waa ka yer yahay

ayaa ku fiican in virol irrigation loo isticmaalo oo on percent boqol kiiba hal ama zero point fiv forar ah si biyihii ay si toosa u socdaan oo meeshii ay kasoo bilaabo lahaayeen intay fariisan lahaayeen ay hoos u socdaan oo geeska kale ay tagaan si dhakse leh ilain haddii ay aad xagga u dharaagto waxaa dhacaysa in qaybna biyihii ku badan yihiin qaybna ay yar yihiin weliba meelaha qaar waxaa la sameeyaa ciidda farowga u dhaxaysa cagaf cagafkaa la mariyaa si hogaa u yara adkaato hadhown markaas biyihiis dhaqsa ayay ku gudbayan ku soconayaan ilein markasta aad u maritid biyihi ina hoos aadaan dhinacyada rabtaa ina aadaan oo y ciidda kore u timaado marka meelaha qaar cagafa la mariyaa si u adkaato ciiddaas sidoo kale sababta inuu dhulkii fooryar leeyahay waxay ku fiican tahay haddii roob saa'ida uu yimaado adigana u diyaariso

waxaa loo isticmaali karaa ciidaha intooda badan laakiin sida basin irigation oo kale ciid bacaadku kuma fiicna maxaa yeelay ciiddii si dhaqsa ah ayay biyihii ku laqaysa oo hoos hore ka aadaysa sababtaas darteed ays ciidda bacaadka a sagu fiicnan oo markii biihii dhinacusoo furto hinaci ubabiiilaqayaintoreugudbi layensidoo kale ciidda dunta oo markbiyidaataan soo dumysa batoweynaywanadalaii ooilcidd soodaadanasa markaciiddaduntana kuma fiicnaow marbiya aragto صوت عذنا إسا جيت كي حدث كيسي يمر تيسينا وصوت عذنا إسا فروينا الله سمينا يا أبيه قاب كيسا ليركيسا كيسا باس كأود حياة فروس ك وحاس صنع وحيكون حرام تهاي حالة الدبيع جاء إيه ماشة كجرتة هتبرتك أبو ريس فارك عيدة نوع عيدة دردر كبيها aad isticmaalaysid inta uu la eg yahay dalagga lagu abuurayo qalabka falida oo la haysto in gacan la isticmaalayo iyo in cagaf la isticmaalayo iyo sidoo kale dhirirka beerta intu dhirir la eg yahay tusaale ahaan ciiddu haddii ay tahay bacaad waa inaad gaabisaa ama yaraysaa dhirirka farowiska si biyuu si dhaqsa ah ay ugu gaaraan geeska kale intaysan hoos wada gelin haddii ciiddu ay tahay dhoobey waa la dheerayn karaa maxaa yeelay sida tabacaadka aho kale biyihii hore kama laqayso sidoo kale farowiska markaad dhisaangaraynaysid oo diyaarinaysid ay raacayaan biyuhu iskusi ayaka laftirkooda looma sameeyo ilaan biyuhu markay y arkaan labadaas ciidood iskusi uma dhaqmaan sawirkan fiiriy ciidda bacaadka ah iyo qaabka farowiska loogu sameeyo ciidda bacaadka ah biyuhu hoos ayay si dhaqsale u aadayaan intii ay dhinacyada aadi lahaayeen adiguna hartaa ina biyuhu dhinacyada aadaan oo tuurkia ay biyuhu gaaraan marka sidaas darteed waxaa loo sameeyaa v shabeoo kale camal ayaa loo sameeyaa عيد بعدك. سي جانسكي بيو دن عيد و ادي لهاين و بطان. انتي الهوس اي ادي لهاين. صور كان ارك سي هوس و عيد ماشي ادي نعيد ادي لهاين لكن عيد هدي اي دوبي تاهي امكلاي بيو اي بدانا آذان. انتي هوس ادي لهاين. سي درتيد فاروس بلان لكن ان هوس وقت نين ايا لوساميه. مركب نعيد ايه يعني مركب بلاريني فاروسكي وحصمانية أي آذان. مركب ثالثة وحرتين لعيد آذان. ايه واسئن آذ وقودت هذه عيدته هي دبيدة أنت اللي سكوت شرسيني بأسك أقول الحياة لابد فارو وحيكون حرانتهاي عيد نوع عيدهاي. عيد, عيد هدي أي بعاتهاي صدًا إلا لحن سنتيمتر أيال سكوت شرسيني. هدي فارو. هذه أي دبيدهاي وحال سكوت شرسين كراء صدوعات إيشان سنتيمتر إلا بقول هي ايه سنتيمتر. weliba hadday ciidu dhowbey tahay bardhis <muchas> nooca loo yaqaano ayaa loo samayn karaa sida aad videon ka aragtid faa'iidada waxaa weeye markii bardis loo sameeyo in halkii buur saf badan oo dalag ah la gelin karo weliba geesaha ayaa wax yar loo yaro foorariyaa si hadhow haddii roob badan yimaado ay biyihii hoos ugu daataan oo farawo ugu daataan koley waa yaqaanii dadka beeraleyda ae soomaalida waa dhistaan farowska gacanta waa lagu dhisi karaa in kastoo waqhti dheer ay kaa qaadanayso iyo hawl culus laakiin waxaa dhaqse badan oo wax soo saarka beerta u fiican in la isticmaalo cagaf si dhaqse ah loogu soo saaro farus waxtar leh waa innagii horey kuu tisinnay in ciidda dhooweyda ah biyuhu badana ay aadaan dhinacyada meesha midda bacaadka ay hoos aadayaan sida ugu habboon oo buurka dhalagu ku baxayo la rabo inay biyuhu u gaaraan waa sidaan biyaha ka imaanaya forowgan iyo kan iyo kan waa inay isi soo gaaraan kabilliri rais dabeecad la yidhaahdo ayaa kor geynaysa biyihii laakiin markii booska u dhexeeya labada faarow uu kalafog yahay xididkii hoostiisa oo buurka saaraa uu qalalaya oo biyihii ma gaarayaan haddii durdurkii biyaha keenaya ama faarowgii biyaha keenaya uu yar yahayna xilidkii buurka saaraa biyihii ma gaarayaan sidoo kale durdurkii biyaha qaadayey ama faarowgii biyaha qaadayay hadduu aad u weyn yahay waxaa dhacaysa inay biyihii isu soo gaaraan oo buurkii dalku ka baxayay oo dumo marka waxaa l rabaa si dhexdhexaada oo habaysan in loo diyaariyoo loo sameeyo oo biyihiina aysan ka badanayn ayna ku yaraanayn faroski markii aad diyaarsato o aad samaysato meel oo keliya oo lagu abuuro oo la yidraahdo qaybta hoose ama qaybta sare lagu abuurayaa ma jirto waxay ku xihan tahay cimilada aad haysatid ciidda aa haysatid oo ka jirta dhulka iyo beertaada tusaalayaashan haddaad fiirisid waxaa arkaysaa tusaale ahaan rob badan haddii uu ka do'o dhulka aad joogtid waxaa lagu abuuraa mirta meesha u sarraysa ee tuurka ciidda ayaa lagu abuuraa si aad uga carartid waterloggin ama in maaragta biyo ay dhex farhiistaan mirihii iyo geedihii laakiin haddii biyuhu ay kugu yar yihiin waxaa mirta lagu abuuraa farowga dhexdiisa ayaa lagu abuuraa sababtoo a taas waxaa ka faa'iidaysaa maadaama biyihii ay yer yihiin وكفائيدي سا. ولي بهديه عيد ايتاي بعدنا كاو سي دارم وسيدوخال. ماشي احدى داتكو ابورتي بي هي اي كفائيدي ساني سا. دالكاكي. سيدوخال واحد يرتاي ان اصبدو اي كو ارورتو وي سوطكتو ماشي وسر سا اي عيد. سي ذا سدرتيت ان دنعا لو ابورو مرتي. ماشي مش وسر سا وابورلها. سي اصبدوس لوغارو. لكن تاسنا وانا هبطا ان ماركتي بي هي بحفري سني اي سنغيت كاس.